madaxweynaha koonfur galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu gaaray degmada Bardaale ee gobolka Baay. Wariyahayaga Xuseen Cali Geesi ayaa warbixintan inoo soo diray. Madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Sharif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay degmada Bardaale ee ka tirsan gobolka Baay. Madaxweynaha ayaa booqashada kadib ugu qayb galay munaasabad lagu caleemisaariyay gudoomiyaha cusub ee degmada Bardaale, kaasi oo ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Bardaale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Marti Sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan. Doorashada suubadan iyo nidaamka sanadadan dhawaan eedeedan ka faraxsan namay raay degmo kasta oo nasaaso ku fadaana may baahadal nama badi aw dadka safara meel raayse baawraha saarnaayeen ee dhammaantiin asan salaame lanka la doorday iyo meel raayse ku higeenshayna waylikiin ku baanya u mudan yahay daadan nagad dadka meel raayse dhammaantii oo meel raayse galantoos kala dhawaan tola ku fadeen. Baynta gamaan nagay madaxweynaan maqaatan ku walaay bilaanta oonay tahay ururka gudiga bilaanta biyad biladkun biyooshay maamulo waaya bilaantaas maykuwaad sidaay madaxweynaha bilaantaas bilad inta tilikasi lankii walqobadi lankii intan roognaad ogi dad badan oo hadda murumiyo waayaan biyo bilaanta may haysata lee oga biyo yahay haddii bilaanta hayan birdaa oonga dadka dhamaay fan may hubaaha inay arrang oo hal qof ibsa shaqsiya qobadi aan hayan dee langurmadi atxaali gaab sheegi dadkii kow frameworkaasi tacliimalaaq hogaamiyaay la bilaabaya ku mid hayni ini geega markaatu kunagada ini frameworku sugaay shaqeeya waan laka dooraday gudoomiyaha degmada Bardaale tayada farxad weygaan ingata howlha bilaabatay waan meel fayla marahaytu. Ugu dambeyntii madaxweynaha koonfur galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in degmada Bardaale ay horumar gaartay degmooyinka kalena ay ku daydaan. Ali Wardheer sheegi walbadana jeer iska qobsadaana laakiin way baa la kufaday iska qobsada intu ku keera iska qobsado dib lay la gadhiya dib u dhaac la sheenay wal horumare ma sheeno lankii la dooraday waqtiga gaaban la dooraday waqtiga gaaban usi la dooraday wali balna baanya in la shaqeeyo kusuun way la faday dadka isuunay doorday in la shaqeeyo haddii laakiin sidii usi laga bedeli faday layba laga fikiro hataba la bilaabo may leen doorday liin la gooyay walma ka kooyay kiree jeela doorada la tan walka fikiriye leysoon hormar ma ku bayo marka wali balana aha lan gelo doorada waqti hal siyo galagna hal siyo waan hal shaqeey Ahmed Ibrahim Buule KGS TV suuga hoole degmada Bardaale ee gobolka Baay. Nidaamkan dawladda hoose ayaa la filayaa inuu ka hirgalo deegaanada koonfur galbeed iyadoo degmo kasta gudoomiyeeda ay soo dooran doonaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmo kasta. Hussein Ali Geese, RTN, Baydhabo.